waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah nimcooyinka Rabbi ugu galaday bulshadiisa suuqa xoolaha lagu iibiyo oo diyaar garow aad u xoogan uu ka soconayo waa suuqa lagu magacaabo Raadeer oo lagu iibiyo ariga noocyadiisa kala duwan halkan waxaad ka helaysaa ariga noocyadiisa kala duwan sida ari cadka iyo ariga la yiraahdo idaha kuwaasi oo sanadkan aad moodo in ay aad ugu badan yihiin suuqa diyaar garow xoogan oo ku aadan soo dhaweynta munaasabadda Ciid ul Adxa maadaama ciidan ciidii hilibka ay tahay ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee caasimadda ee lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan waa bartamaha waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Raadeerka lagu magacaabo ee lagu iibiyo xoolaha ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaan ogaan doonaa sicirka kala duwan ee la kala siisanayo xoolahan aan dhex taaganahay oo ka mid ah nimcooyinka bini'aadanka eeba oo ugu talagalay in ay ku manafacaadsadaan qaar ka mid ah dadka xoolaha halkan ku iibinayo ayaan la hadli doonaa si aan u ogaano xogta rasmiga ah qiimaha la kala siisanayo xoolaha suuqan lagu iibinayo kolay baan waxaan isleeyahay arfadan wax Ilaahay ka bixiyo waa badbaadayn aan la kasoo wax Ilaahay ka bixin arfadan waa nala degantaa anaga tii hore xogaa nuuraysay baan isleeyahay anagu dadka noo imaanaya tan u qabow laakiin anaga tii hore noo fiicnayd anagu la xoolahan keenay tii hore waxaan lahayd abaarti ka horeysay iyo dadkii u baahan ba xoolaha aan xoolaba joogin ba markaas oo meesha ka doontid ba xooluhu aad ba u yaraayeen kolay waxaan isleeyahay maalinkan maanta ay arfadii dhaweyd ba ari yarayd arfadan uu ka baxay isleeyahay xadigii loogu talagalay oo arfadan ba tira badan nimcooyinkaana keenay xooliyo wada la naaday nafcaata aan lagu arag wax jira aan lagu arag ilaahay nimca siiyay ba keenaysa ha bulcada bishaa waxaan u baaqayaa ilaahay samayn iyo barwaaqo iyo sida tan ilaahay noogu sii wado waxba lacag qasaar saadi ma lahan ha saasa bulshada ugu baahan horta niyo waa maalinkii xoolaha aad loo cuni jiray waay arigu bishaano kale waa qaal waa bil arrafo weeye marka ariga biramadu 180-190 waay 150 160na waa ariga dhexdhexe ariga hoosena ilaa 120-130 ilaa 110 waay ha marka waana lagadaha ariga si fiican loo gadanayo arrafadii hore arrafadii hore ajaa'ib ahay arrafadii hore midaan soo noqon mooga aniga arigu aad u badan oo sida arrafadii hore saa arigu qaali u sida saa tanaa badan laakiin ariga qiimaha uu ku fidoo laga soo baxaa iyo qiimaha hadda meeshaan uu ku joogo isma laho arigaa batay ariga qaala lagu soo gaday haddeerna ma taqaanaa arigii waa uun dadku waa uun taqaanaa mar xooluhu marna waa la faa'iidaa marna waa la khasaaraa moogta marka qiimihii hadda xoogaa arigii si laga dilaa hadda maahan ariga badan ariga badan ariga badan maasha Allah isbeddel weynaa dareemaynaa dadka iid waa ku faraxsan yihiin suuqa booqashada aad ay u badan tahay gacanta sida loo iibsanayo xoolaha maasha Allah maalmihii hore iyo iid hore iidan xataa farq weyn u dhaxeeyo waxaan moodaa maasha Allah sanadkan in dadka aad diyaar u yihiin oo xoolaha inay iibsadaan ay diyaar u yihiin maasha Allah aad iyo aad waa imaad hadda daqiiqadan hadda aan wareysiga aan ku jirno baawur far badan inaad soo aragtaa laga yaaba aad degayso xalay sidoo kale ariga soo galay hadda waa la filaa ilaa 3 maalmood hadda iida 2 maalmood ka dhiman hadii ilaa ilaa maalinkii iida ariga oo imaanaya oo iidan maasha Allah iidii oo xoolaha waa hilibka waaye raqiis qofta qaali rabta qaali waa hilib qofta raqiis rabta raqiis ayaa 7 tir waa leela ahay nabadeey ari waa weynaa la keenay oo burburan wax caataa mal ilaaha barwaaqo keenay ilaaha khayr noo keenay meel walba uu yaalla marka aad taagan tahay bartamaha suuqa Raadeerka ee lagu iibiyo xoolaha noocyadooda kala duwan waxa kaliya kuu muuqanaya waa xoolaha noocyadooda kala duwan ee loogu talagalay munaasabadda Ciid ul Adxa oo maalmo kooban ay naga xigaan waxana ganacsatadu ay sheegeen in suuqa xoolaha sanadkan si xooli ah u imaanayaan qiimahana uu yahay mid raali gelinaya bulshada soo doonanaysa xoolaha loogu talagalay wadaxyada xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees